magacayga waxa la dhahaa Jamaal Cusmaan waxaana ahay gudoomiyaha degmada Lixaad Minneapolis aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan markii hore maanta program ee xaafadeena dhalinyarada caawinaya aan xaafadan keenno sida Riverside saad u ogtiin 24 sano ama in ka badan baa xaafada Soomaalidu degan tahay wax program ah oo ilmihii caawinaya oo dadkii caawinaya lama keenin marka waxaan garanay xilligii December oo bishii 12-aad markii aan ku jirnay dooda dhaqaalaha baan dagaal u marnay inaan programka Minneapolis keenno oo dhalinyaro xaafadii ka timid oo dharka qabta oo 15 ilmihii la hadlaan ilmihii resource u raadiyaan ilmihii shaqo u raadiyaan ilmaheenna dayacan uma baahna wax badan waxa kaliya u baahan yihiin in xaafadda loogu yimaado in gacanta loo taago ilmuhu hadduu guri u baahan yahay hadduu shaqo u baahan yahay hadduu u baahan yahay dambi in laga tirtiro marka dadka yimid oo programkan soo qabtay waa dhalinyaradana Soomaalida dagaalaan u galnay ayaana siriga uga keenay insha allah waxaanu rajayn doonaa 100 program oo ka badan inaan keenno marka waxaan u mahadcelinayaa Metro Youth Diversion iyo dhalinyarada programkan hadda gacanta ku hayso 15-ka ah waxaana ku baraarujinayaa communityga xaafadda degan markay aragtiin dhalinyaradan dharka qabta inaad caawisiin inaad la hadashiin inaad mataqaanaa soo dhaweysiin idinkuna ilmihii inayna ka seexan annaga bis ayaa iscaawin karna waa inaan marka mas-uul annagu qaadanaa haddaad nahay ummadda Soomaalida waa inaan ilmaheena mas-uul ka qaadanaa waa inaad danteena mas-uul ka qaadanaa marka insha allah anagu dadaalka waa wadaynaa programkan programa soo socdana insha allah waa soo wadnaa magaalada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Daahir waxaan la shaqeeyaa Metro Youth Diversion oo waxaan annaga aan sameynaa koox baan aan sameynaa outreach xagga maaragtay xagga dhalinyarada iyo dadkan iska dayacsan sida loo soo kabi karo anigoo ilaahay iga soo kabay recovery baan ku jiraa marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkan aan u soo jeedinay Sierra Riverside community-ga inaa ilmaha iyo maaragtay family-gii oo dhan inaan u sheegno annaga meeshaan joogna annaga resources-kii available-ki ahaa annaga hayna hadduu qofku u baahan yahay programi u baahan yahay treatment ha ahaatee maxay ahayd isbitaalka duu baahan xagga guriga xagga cuntada waxaasu dhan annaga u hayna shaatiyadaana xiranahay marka meelahana warwareegnaa ii shago galabyaashii marka nala soo xiriira insha allah bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina wanabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacdu aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay meeshaan Metro Youth programkan ay wadaan waa program ay u baahnaayeen bulshadu muhiimna u ah sidaa daraaddeed in waalidkii iyo dhalinyartii dhibaataysnaa la wacyi geliyo oo wax loo sheego oo la badbaadiyaa waxay ka mid tahay ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka ka hadlayay hal qof ninkoo nooleeya wuxuu la mid yahay qof bulshadii oo dhan nooleeyay ayuu ka mid yahay walidaalik marka barnaamijkan waa barnaamij aad muhiim u ah oo communitygiina wax taraya waalidiintana wax taraya haddii sida saxda ah looga run sheegana miro fiican laga gaarayo sidaas oo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi ilaahay waa mid uu kaalmeynaya addoonkiisa maadaama uu addoonku u kaalmeynayo walaalkiisa muslimka uu kaalmeynayo sidoo kale allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan isu kaalmaysta wanaagga iyo maaragtay khayrka isu kaalmaysta sidaa daraaddeed marka dhalinyarta dhibaataysan oo daraagiska ku dhibaataysan in la waaniyo oo gacan loo fidiyo oo loo naxariisto oo la soo dhaweeyo oo dhibta laga soo saaraa waa shay aada muhiim uga ah communitiga iyagana wax taraysa waalidiinta sidoo kale iyagana aan dee kasii maaragtay lamidka ama maaragtay ciyaalkii ku maaragtay problemku ka haysto in iyagana gacan loo fidiyoho la waaniyoho konsan la siiyoho wax loo sheegaho wadada saxdaa loo sheegaho muhiimadda markaas lagala hadlana aada bay muhiimtahay marka communityga annaga waxaan ka caawinaynaa dhinaca maaragtay wacyigelinta iyo waanada iyo khayrka kuwa wax wareejinaya oo wax sheegaya iyo kuwa loo yeeriya labadaba waa inaan fariinta gaarsiino maxaa yeelay waa bulshadii oo la badbaadinaya waxaana u taaganay markasta bulshada badbaadadeeda waxay ku jirto magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid waxaan la shaqeeyaa ururka Metro Youth Diversion oo caawiya dhalinyarada muxuu ahaayey daroogada qaadata kuwa ebiyorka qaata kuwaasaan caawinaa waxaan ku bilownay xaafadda Cedar maasha allah ilaa hadda mudday socotaa waxaan kaloo la hadalaa waalidiinta oo u sheegnaa inaanu brogramkan hayno annagoo ku bilownay xaafadda Cedar hadday caawimo u baahan yihiin hadday resource u baahan yihiin waa aragtaan galab kasta waxaanu bilownaa 4 galabnimo ilaa 9 fiidnimo marba group baa shaqeeya shifti gooniya run ahaantii
أنا أقول أختي إن الكوميونتي كأوش قنتر وعاون تري فنتي شغلهم وشغل هذا مهمة وأوجا هاي أنا كوالد بان هاي للي رب لهم بعد بعد تيسن وأباهن أرنتن مركا وحن إذا كعس وحن إذا شيء إنه إنه نرسوس كان يدين هاي نو وأنا سبورت كأوب أيضا للي رضا أباهن تي إنه نكعاونه السلام عليكم مقعد وحلا عبد الفتاح أحمد معكم هذا هاي للي رضا هو جامس أوركا مترو يوث ديفيجن سنتر سيدا إنيشي جان ذاك يجوه الرئي هال أدو عروس مع وضنا إن شاء الله إله نقول له سير ريفرسايد كوميونيتي أوتويتش بروجرام مركا وحن كلو كدر لها بروجرام كموي بروجرام يا كلو بدن بان هينا أو هذا الصعدة وعكم إذا نلاقصون أما ناركان ترينين أسمين دونو بشي بهالمر أو حابد سير ريفرسايد يو إنتقل من مينيابوليس لغو سمين دونو waxaan kala hayna fentanyl testing kits oo loo tagalay dadka mandooriyaha qaata in lagu caawiyo marka waxaan u baahanahay community-gu inay naga qayb qaataan oo ka soo qayb galaan programmation oo dadku ay dhalinyarada iyo dumarka iyo family-yashu ay ka qayb qaataan programmation oo aad muhiim u ah oo caawinaya organization-yasha iyo community-yasha inta badan barnaamijku wuxuu bilaabmay bishii June 2021 waxaan soo dhaana insha Allah sanadkii inta ka hadhay walaal bulshada horta dhiirigelin badan baa ku soo kordhay dadkii oo xogaa niyad jabsanaa markii hore haddana ku faraxsan in community goor dad iyaga u shaqeynayaan oo ka dhex muuqdaan dhibaatooyinka jira anaga dhibaatooyin badan baa aragnaa oo community ka jira dhalinyarada islaaynaysa balkan daroogooyinka dadkii laayay gang violence mataqaana iyo murder badan oo ka socda xaafada iyo dadkii oo dhibaateysan marka dadkii oo caawimo badan u baahan oo baahi badan inay jirta aragnay baahidii marka taas aan oo keentay inaan wax u qabano oo dadkii aan u shaqeyno fiiba fi amba salaabatay dadkii waxay ku faraxsan yihiin in finally mataqaana dad wax u qabanaya oo dadkii ku dhex jira oo ka muuqda ay arkaan dad ay u tagi karaan oo su'aalo weydiin karaan oo resource ka heli karaan inay arkaan marka waa arrin aad u fiican oo anaguna ku faraxsanahay iyaguna ay ku faraxsan yihiin إن شاء الله أنا سيو النو سيب على رنو برنامجك وده إن شاء الله واحد قبنا كرنا أو قبنا كميرتي وكم وقضاء لون توم سيو النو إن شاء الله ده إنه إنه ده كنيد جبين أو ده هين متى قانا واحد لما قبنا كرو إنه أوجادان ده إنه جوجان ده دلني راه أو هالجمعية أو واحد كميرتي وبانتها أو صديعنا يا أو نكينا يا